tobankii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo muddo 6 maalmood oo safar shaqo u joogay gobolkaasi ayaa habeenimadii xalay waxay soo gabagabeeyeen safarkoodaasi. Waxaana warbaahinta ugu warrabeen waxyaabihii uu daarnaa socdaalkoodaasi. Maalmahan u dambeeyay waxaan ku sugnay gobolka Saaxil oo annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Saaxil oo dhan tobankayagiiba. Ujeeddada socdaalkayagana waxa uu daarnaa saddex wax. Ta koowaad, inaanu dadkii ma soo saaray noo gartay inaanu golaha wakiilada u matalo, inaanu u mahadnoqdo u mahadnoqno oo aanu mahadnaq ballaaran u jeedino. Ta labaad, inaanu samayno xiriirkii shaqo ee aanu la lahayn wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan. Ta saddexaad oo ah, inaanu haddii allaba ku run yahay wixii carqaladee jira iyo wixii cabasho ee jira ee ku saabsan xagga hay-adaha iyo xagga shacbigiina soo doortayba aan u kuurgallo. Arrimo noocaas ah ayaanu ku howlanayn. Howlgalka aanu galay waxaa howlgal aad iyo aad u wanaagsan, dadkiina aad iyo aad u soo dhaweeyeen. In xildhibaanadii ay doorteen iyagoon wax badan ka maqnayn ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyagoo u mahad celinaya, u mahadnaqaya. Ugu muhiimsanaa meelaha aanu booqanay ee booqashadu ay quseysay waxbarashada, caafimaadka, arrimaha aasaasiga ah ee ka jira waddanka, inaanu eegno dadkana cabashadooda dhegeysanno. Kolle socdaalkayguna ma ahaan doono uun maanta oo qura, wuxuu ahaan doonaa socdaal haddii la yidhaahdo joogto noqda. Markastoo aan fasax yeelano, inaanu tobankayga xildhibaanba runtii isu soo raacno, isla markaana doorka aanu ku leenahay ka xildhibaan ahaan aanu ka qaadano gobolkiina laga soo doortay ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Berbera iyo reer Sheekhba ee gobolka Saaxil. Iyadoo sanadkan barwaaqaduna u badan tahay, iyadoo barwaaqaduna u badan tahay runtii marka la eego gobolka Saaxil aad ugu badan tahay. Marka laga soo bilaabo degmada Sheekh, magaalada Sheekh la yidhaaho, ilaa iyo galbeedka, si fiican roobabku u heleen, dadkii hawdka imanaya oo dhammina ay u soo guurayaan. Markaanu aragnay inay dadkii hawdka imanaya oo dhammina u soo guurayaan xagga waqooyiga, aadna waxaan dadka ugu boorinaynaa in la soo dhaweeyo dadka ka imanaya gobollada Togdheer iyo Togdheer bay u badan tahay inay dadku ka soo guurayaan, si meelaha beerahana dhul daaqsimeed loo fasaxo, loo ogolaaday inay dadku beeraha degaan. Ilaa xeeb baa laga yaabaa in sidii sannadihii hore loo soo daaqtago. Sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegayo, golaha wakiiladu waxa ay qabtaan saddex shaqo. Shaqada koowaad waa tii aanu ka qabanaynay gurigii aanu fadhinay, aan ku shaqayn jirnay, oo ahaa inaanu xeerar dejino, aanaanu kalfadhigii ugu dambeeyey kusoo shaqaynaynay. Shaqadeeda labaad waa inaanu dowladda kor joogtayno oo aanu check and balance-ka ka shaqayno. Ta saddexaadna waa tan aanu hadda u joogno, oo ah inaanu matalaad dhaba u samayno dadweynaha gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaad yara moodaa malaha inaanu ku badnaan jirin golaha wakiiladu. Runtii shaqsiyan iyo tobankayga golaha wakiiladii, isqaabka ay u arkeen madaxda joogta gobolku waxay yara ahayd arrin aad u yara cajiiba oo u yara muuqatay malaha gobolku inaanay tobanka ay u doorteen ee Hargeysa u fadhiyaane aanay berbero shaqul ku lahayn. Taasina aad bay uga duwantay saxa. Gobolkan cid laga doortay oo ugu sareysa waxaa jira tobanka qof ee uu jooga golaha wakiilada, cidna u weydiisan mayna fasax. Haddaan u imanayno, cidna u soo mari mayno, cidna waqti gaar oo aan u weydiisanayno male. Habeenii maalin waa imanaynaa, dadka guryahooda aanu iman doonaa, daaradahooda aanu kula shiri doonaa. Kii cabanaya xaq buu noogu leeyahay inaanu cabashadiisa dhegeysano. Waaye ma intii aanu joognay waxaanu arkaynay dhawaaqyo kala duwan oo ka soo baxayay degmada iyo gobolkaba. Annagu waxaanu mar walba taagannahay in aanu la shaqayno maamulka gobolka, inaanu la shaqayno maamulka degmada, inaanu ka kala shaqayno marnaba diyaarun yihiin. Iyagana waxaanu usoo jeedinaynaa hadday noqoto maamulka degmada iyo hadday noqoto maamulka gobolkaba. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, waxba macno samayn mayso maaragtay ku yooyo toban bulshada dhexdooda. Haddii aan kelmad idhaaho degmada waxaa ugu sarreeya golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaanu usoo jeedinaynaa inay danaha iyo wanaagga iyo horumarinta bulshada ay codkooda ku fadhiyaan inay mid u noqdaan. Sidoo kalena barasaabka gobolkana, maadaama uu yahay madaxweynaha gobolka, waxaanu isagana usoo jeedinaynaa tabashooyinka jira meela aanu anagu gadaal aanu u dhignay inaanu ka hadalno. Waxaan u soo jeedin lahayn asaga laftigiisa inuu doorkiisii maamul qaato, in uu qaato mas-uuliyadda gobolka ka saaran, maadaama oo uu yahay xubinta ugu sarreysa gobolka. Gobol walba maanta waxaa ka jira mushkulaadka ka jira, midna way wadaagaan, midna waa u gaar. Wixii u gaara ee gobolka Saaxilna halkay qusayso waa geyn doonaa. Ridwaan Saleban Carab, Telefishinka Caalamiga Zahan.